iPhone kee kale kan lama rabo midka kale oo sarta kor saaray ka assalamu alaykum السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورعبد عسيس كواوي قصر على كوها يه وهذا شعت رصعت هلا عبد عسيس واكل كاغي سواد البها كاميرا ذات هلا اركي الله اكبر وحايد انتو ساعاوي انت عن اسكو داي انا كسو قلو هاي عبد العزيز واكو قدر محيكو سوق قبل لا ده حالسك قضا مجد ارتا وحير اي كاد وحير استوتوسية مركة وحواي اي استوستوسي والله عاو شعترا بس عطو الله انت كمبيوتر كسوا قال اي انت بها انك انك ربانا عاو كتوس وحير يد القاضية يا حنصحها لها اي شيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ساتهاي ان سو دو مركو هره ان شرف اي تاي ان ماركتي ان برنامج كان ان كولانو ان ويس عن ويس حقيقة ان سبب الا دو جرو او قد حان داي قبل دور ما لو قلي لكن واكو فرح سنة ان جوكتيد او ماركتي محلها اي شك اتصول لابطي اوكي ارتو قصل ارتو وحي را قصل عن كتو سنة انت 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 قدس او عاوة كسو قلي ايان كتو سنة مكتو اي فان كاس ماركي يا اي فان سبن اي فان فايف ما كمبيوتر And Windows desktop, Marke. Sifian. Windows desktop. Yeah, iPad ko hatta kaga jiro. Wa meqa gadget? Ani mal ya lagi shaqaysta ani ya masadi. Wa iska kaftama inaa kibi hada dadki geela iyo looda intaqala xamar ku daadinaya kibil waa noqalayaan minay rabaan dhageyso أنا أرتبى ولكن آمين موس صدوا عاو برنامج كان أني على ها إن صوبت عن برنامج كوع السومي يا ربنا إن جود قلنا إن تاجر يا شاذ إيو مارتي فلور كاي دوت كا مارتي برت هذا كحير إنه أمهد علينا
een kuwa ana ila haya. socdo oo maaragtay saaxiibadeedii een ayagana waa u mahad celinaa way mahadsan yihiin een haya. maalmahan baraha bulshada een waxaa qabsata Aamina Muuse in xil noocee haysa horta adiga Okay, horta aniga waa hadlay waxa maan caay mid kale qofba dabeecad uu leeyahay. Aniga dabeecadayda maba caay tamaba waga hadii laakiin ay cayda u yaqaanaan qofka inuu runta ka hadlo hada taas anigu ma ka caawin karo. Laakiin hadii wagarti ay aflagaado hadda sida aniga u gar aflagaad aniga waxaan u aqaan qofka marka toos personal attack inta la sameeyo asaga la caayo waxa saata la yiraahdo. Laakiin qofka marka lala hadlo aflagaado uma aqaano aniga. Midda kale waxaan ka hadlayay waxay ahayd arrimaha dowladda. Dowladdana annaga dhan ee dowlad noo tahay cid gaara oo leh ama ay dowlad u tahay ama milki u leh ma jirto. وقرتك hadda qofki sidaas qofki runtu dhibayso waa hawl asaga u taalla aniga ma qusayso. وقرتك haye and why aamino markay hadasho baraha bulshada ay saameyn ugu yeelataa oo dad qaas ah oo aan naqaano oo qaab qabiil u abaabulan ay bilooban weeraro aflagaade ah oo yacni aan gambasho lahayn xitaa dad fanaaniin ama caan ah ay sheergaraynayaan kartaa marka in target shakhsiyana tahay Cabdiqaadir Boos waa ku salaam walaalkay. Maya, cabsidaas iguma jirto inaan shakhsiyan taargad ahay. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka uu ka run badan yahay ayaa warku ku badan yahay. Aniga waxaan aaminsanahay hadalkayga oo dhan wuxuu ku salaysan yahay wax run ah oo la taaban karo. Cidna kama daba wareegto dabeecadna uma lihi inaan shakhsi ka daba habhabeeyo. Soomaada garan waddankan Soomaalida qabyaalada isku ixtiraantaa din iyo dadnimaba qabyaalada ka dhigteen. Hadday qabyaalad noqotana from madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya xukunka qabta kacaankii ka hor ilaa iyo labadii madaxweyne ee madaxweyne Farmaajo ka horeeyay ayaa aniga dadkayga ahaa. Macal Cabdiqaasim ku soo dar qofnana aniga shakhsiyan ugama daba habhabaynin. Dadkana maxay toonay waa qof aqligoodu kala soocan yahay oo anigu waa aqli badanahay ma dhahayo ismana amaanayo laakiin qof dadkeeda ku dhex jiri karta oo nolosha adduunka ku noolaan karta kala fahmi karta qiyaaliga iyo dhabta ayaa marka waxaa laga yaabaa inay arkeen inaan triit ku ahay ama khatar ku ahay inay arkeen aan dhici karta laakiin waxaan leeyahay laakiin barnaamijka daawanaya nolosha Sacuud wuxuu leeyahay in walaashay waxa u sheegtaa kuwaas camal waqti iyo jaanis lama siiyo. Hadda Janis aniga maba siininba laakiin markaan arkay Janis maba siin aniga Janisna ma siinayo midda kaleeto. Horta qofka marka la weeraro waxa loo weerarayaa waxbaa lagu ogyahay qofka. Sidaadaba la iskama weeraro qofkan waxba samayn ma ogtahay. Qof iska fadhiya la iskama weeraro. Marka qofka haddii aniga aan hadlo oo hadalkaygi loo arko inuu hadal khatar ah yahay oo la isoo weeraro waxba maba ka qababa. Laakiin su'aashu waxay tahay weerarka hadalka ma ku daynayaa aniga? Ma ku aamusayaa? Ana ma ku aamusayo weerarku ma aamusayo maxaa yeelay markii hore oon hadlayay uma aanan hadlin qof kale dartiis waxaan u hadlay inuu wadankayga yahay dowladuna dowladdayda tahay shaqsiga yimaad kan hadda iska dhaafe mid kaballa hadduu yimaadana hadduu qaldamo saasaan ula hadlaa aniga mid dhagala hadduu yimaado hadduu qaldamo sign language wuxuu ku sheegaa mid kasta oo yimaada ayaa anigu qaranimadaas iyo dowladnimadaas ilaashanayaa laakiin midki yimaada iyo midki qabsada iyo reerku yahayna shaqo kuma leh. Barnaamij asayda qaranka u qaadana waxay ahayd wax beebeen ah. Dadka qaarkood waxay kugu yaqaaneen inaad fanaana tahay laakiin waxaa isku bedeshay qabyaaladiista qof asee u aragta arrintaas.
هدي نينك نانك الله فيريو وحرفة ده هيجا فنانة ما بيهيبا وكو أنا قاعدة حرفة ده إذا هرتو هدي قف كلا اللي هرتو هدي قف كلا اللي يا محي ملتي تايل أنت تقوي هاي قف حرفة ده بدن محي قوي هاي هدي للي هاي تا وحن لي هاي ودمروبة يا عاوة أو سيد الدمر كو هاد الجيران وحد لا وحن لي هاي عنينا شرطي إنه يعيش شرطي إنه يعيش إنه إلهن كهوس قال هدي لكن للي هاي فنان jirtay maxay u hadashay horta gaartan fanaanad ahaa aniga 20 jir aan ahaa haddana waxaan jiraa 52 years kontani 20 jir ah soo markaan fanaan ahaa anigu maba soo dhaweynba mid kale wax badan ayaan ahay aniga caawa waxa waaye waligaa aniga ma faane laakiin caawa waa u faanaya waxaan ku faanayna maaha waxaan ahayna waxaan ahay u sheegaya horta waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu dhab ka tahay Soomaalinimadeedu biir waay ma barxana say daawnaan hawo qaatay qabiilaykeeday ula jeedaa hadhaana waxa rabaa laakiin aniga Soomaalinimadeeda waa biir waa Soomaalinimada barxanay waay ma barxanay aniga waa gartay Soomaali ayaan ahay oo ab iyo isri iyo farax Soomaali ka ah waxaan ahay qof nolol wanaagsan lagu koriyo akhlaaq leena ka timid waxaan ahay qof waalidkeed si fiican u soo aqbalay waalidkay jidadkii ugu daayeen anigoo weyn dadka kamaan laadlaadsan waxaan ahay qof la soo baray oo dadkeediiba ay wax soo bareen isla markaana waddankeedii canshuurtiisa wax ku soo baratay oo taqaana abaalno dhifiri hadda inta miyi ka yimid magaaladiina aan wali la qabsan miihi waxaan ahay qof biura oo reer gaal ah oo magaalo ku dhalatay waddankeedina canshuurtiisa wax ku baratay abaalna waddankeedii u haysa oo canshuur dad Soomaaliyeed laga qaaday oo aan qabiilkeeda ahayn aan rag kaliya ahayn oo aan dumar ahayn oo aan tujaar kaliya ahayn ee qof walba laga qaaday wax ku lagu baray ayaa ahay abaalkaasna waddankeedii u haysa rabtana inay waddankeedii abaalkaas u celiso marka aan runta ka hadlayo xataa qolyaha maangaabka waxaan u sheegayaa abaalkii aan celinayo ayaa qayb ka tahay inaan runta ka hadlo taas waa mid ta kaleeto aniga waxaan ahay fanaanad la soo baray ugu yaraan 35 ciyaarood oo hidaha iyo dhaqanka ah ciyaaraha marka nala barayay waxaan nala baray kana qabiilkiina ciyaaraha kan bartana lama dhihine ciyaaraha waddanka Soomaaliya oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan la soo baray waxaan ahay qof dhaqan yaqaana waxaan ahay qof af yaqaana waxaan xasuustaa ayada oo anoo BBC ka shaqeynaya oo la yiraahdo waaba hawiye waaba abgaale waaba saase maxay af soomaali fiican ugu hadlaysaa dadka waxna kuuma quuraan waxna kama qaadi karaan waxaan ahay qof ducada waalidkeed xambaarsan oo loogu duceeyay laba duco oo qatar ah ilaahayna u yiri labada qatarta oo la iigu duceeyay waaye maandaday ilaahay libaaxi hawd ka yeera ha kaa dhigo libaaxi hawd ka yeera ha kaa dhigo ayaa waalidkay iigu duceeyay libaaxi hawd ka yeerana waa ahay hadda maxay la markan aniga hadlaba kullu yahas daga duub oo dhan ba soo wada neekinaya oo soo wada hinaasaya waxa ula jeeda yahas duub wala xan laga yahas daga duub waxaan ula jeedaa habraha aniga iga daada weyn le oo wajigoodu miinoobay aniga wajigayga weli ma miinoobin oo sidaana oo inta make up ka dacaska isla soo dhaca af lagaadada meesha u soo fadhiisanaaya telefishinada iyo facebook yada iyada oo kuwa habaarta maaya eele kabcadi baan joogaya ilaahay saas aabiraha ka dhigo waxaad igu habaartaba maba lahaba aniga waa kuu duceynoo ku habaari maaye waxaan ku leeyahay damacan allah ku soo hanuuni haddaad kabcada joogto kabcada haddaad joogtana waddanka usoo ducee aniga duca gaara kama raba waalidkay dhala ii duceey ducada labaad oo waalidkay urin lagana qaadi karin haystaa oo ah sumcada iyo magaca magaca iyo sumcada ayaa ku soo hartay asaga dheedhe ma soo helin dheedhe kuma aanan soo waa u sabray qofka raba inuu magaca iyo sumcada iyo shahaadaba juhdigii aan galiyay ha galiyo caawa hadaladeeda inta hore waa ka kululaan doonaan anoon caytamin mid kale waxaan isku kalsoonahay anoon caytamin ayaa waxaan raba dhihi karaa marka waxaan inaan caytamin uga baahanahay maba lahaba waa maadsan tahay in Aminu Muuse weli
waa go'aya qadka aniga ma garanayo. Nasri, please switch off. Ala socdo. Waxaan fiirinaynaa commentiga dadkan ala socdo. Cabdiqaadir Boos wuxuu ku leeyahay, waxaa ii weydiisaa jawaari xaq ma lagu haystaa mise xaq darro? Jawaari xaq darraa lagu haystaa siday aniga ila tahay, sababtu waxa ay tahay jawaari sidaan habeen horeba sheegay afarta awoodood oo wadan leeyahay, awoodda ugu sarreysa oo baarlamaanka iyo guddoomiye ka yahay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa awoodda labaad. Saas la ajligeed baarlamaanka ayaa wax kasta doorta oo madaxweynaha doorta, madaxweynuhuna dhabarka taabasho ayuu ku keenay ninka ra-iisul wasaaraha ah, iyo wuxuu ku keenay araaji qabiil buu ku keenay. Kadib markii dhowr qabiil oo hawiye ah, markii la yiraa hawiye ah kursigan iskale, ay araaji u wada keensadeen, ayuu isaga doortay. Waana xusho xulasho ku yimid, nin xulasho ku yimid iyo nin doorasho ku yimidna waxaa mar walba weyn oo saxan ninka doorashada ku yimid. Baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waxaa mar walba weyn oo sharciga sharci golihii sharci dejinta ah baarlamaanka. Saas la ajligeed jawaare ayaa saxan. Waa mahadsantahay. Waxaan u jeednaa sabuuradaada hadda maanta marti aan ku ahay in dhowr qofooda caytamayso horta sharuucda agteeda taala iyo taada way kala gedisan yihiin. Waxaan u jeedaa dadkii oo caytamaay oo iska sii dhaafaysid horta sabarkaaga inuu ilaahay maya aniga aanan qofka janis badan aan siiyaa. Sababaha aan janis badan u siiyo dadka waxaa ka mid a dadkaan macalimiin ma haystaan. Aniga macalimad aan ahay markaan leeyahay tabaashiiraan wataa iyo jaasa ma aha, laakiin waxaan ahay qof role modela oo fekerkeeda iyo maskaxdeedu ay caafimaad qabto, aan waalnayn, aan fududayn, aanana marnayn, oo marliga qabyaaladda ilaahay uu dhinac mariyay. Saas la ajligeed waa u garaabayaa ma haystaan cid ay dhagaystaan oo wax ka qaataan ma haystaan. Marka haddii macalinkii oo ilmihii baloogo, ardadii baloogo, ardadii meel ay wax ka baranayso male. Saas la ajligeed ayaan janis badan u siiyaa. Laakiin kii alamtaro soo dhaafa waa la baloogaa, weliba baloog iyo dilliida la isugu daraa haddii aan la yiraa. Soomaali badana caan ah oo social mediaha ku jirto in hadalkooda saameyn ma yeesho maalintaa hadashid, muxuu saameyn u yeeshay hadalkaaga? Taas aniga ma ka jawaabi kara, ma ogaan kara taas, sababto waxa waaye qofka isaga miisaan isma saari karo. Laakiin waxaan ogahay oo keliya qof aad isugu badan oo markay hadlaysa hadalkeeda soo jasuureysa, oo waxay ku hadlaysa iyadoo miyir qabta hadasha, istustus iyo baqbaq iyo naqnaqna aan u hadlinna ahay ayaan ogahay. Waxa kale oo aan ogahay dowladihii waddankan soo maray laba nin oo reerkayga oo weliba mid aan afar dhowr oday kala tirsano, dhowr oday, afar oday, shan oday, meelahaas ka badan aan kala tirsan, Sheekh Shariif waaye, oo aan walaalo siman aan nahay, da'na inaan ka weynahay maahane, aanan ka yarayn, ayaa waddankan xukun soo qabsaday. Weligayna kama daban niikin, kamana daban naqnaqayn. Xasanaa kuusoo haray. Xasan wuxuu ahaa nin walaalkeeya oo ina adeerkeeya oo dhiig iyo dhacaan isugu kaaya daran yahay. Haddana aan isla shaqayn, anuu Sheekh Shariif islama shaqayn, mana arag. Laakiin xasan nina inta isdhinac fariisanay waagii qadka cagaaran uu jira aan isla shaqayna waaye, weliba marbu wuxuu noo ahaa guddoomiye ayuu noo ahaa, oo inxa iyo kokoba, aniga kokoba markaas ka tirsanaa, ayuu noo ahaa. Marka xasan ninaan la soo shaqeeyo ayuu ahaa oo aan garanaaye madakaa madaxweynuu ka noqday. Saas la ajligeed walaalkayo noo ahaa, haddii adeernimo laysku xisaabayo, kamana daban naqnaqayn, kamana daban niikinina, weliba warqad culus intaan u qoray ayaa weliba xaasaskiisu i xumaysteen. Asagoo ima xumaysan saan filaayo, laakiin labadii walaalo ee xaasaskiisa oo iyagana gabdhe qaraabada ah ayaa i xumaystay. Soo maagan garan. Marka anigu qof sidaasa oo maskaxda iyo afka iyo hadalka xorka ahaan ahay, waxaan ahay qof hadalkeedu jasuureysan yahay oo garanaysa waxay tiri. Laakiin qof maxay ahay toona shalay waxay tiri aan ma xasuusan, ma ihi aniga. Saas la ajligeed dadka kale sababtayna saameyn u yeelan oo anigu aan saameyn weyn u yeeshay, taas dadweynaha aan saameynta weyn ku yeeshay oo ay ku jiraan dhagaduubyada ayaa la weydiinayaa. Laakiin aniga ma ka jawaabi kari, ma ogaan kari. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo saddex arrin oo isdaba taalo. Waxaa wax ka sheegtay ama aa ka hadashay Mukhtaar Robo oo maaragtay dhiig miirayo hal qabiila target kaasoo dhigtay oo kusoo caayay. Waxaa ka hadashay Xasan Cali Kayre hal qabiila target kaasoo dhigtay kusoo caayay. Farmaaja ka hadashay hal qabiila target. Dad aan ka seena anaga oo hebel aan dhihi karno xalayaa u dambeysay maxaa la yiraahdaa gabar magaca qaran wadato, Sahra Qaran miyaama aqaano
waxyaabaha qaarkood aad markaa fiirisid qaab qabiil ay u abaabulan yihiin sabab. Okay, horta Mukhtar Robo iyo labadan wiilo hadda xukunka haya way kala duwan yihiin. Mukhtar Robo sida anigu markaas u arkay ayaan u sheegay, hadda ilaa haddeerana ku celinaya, isaga keligiisna maaha. Qof kasta oo waddankan dambi ka galay ama qof kasta oo waddankan argagixiyey oo dhiig daadiyay Soomaaliyeed waxaa qasab ah in la prosecute gareeyo, maxkamad la soo taago, dambi lagu qaado. Inkastoo qofka ilaa uu dambi inta lagu qaado maxkamada dambi ku xukunto aanu dambiilo waayo la dhihi karan, laakiin qofka shalayto asagu fakarkiisii ideolojiyadiisii iyo wixii uu waday ama diin ha ka wada ama wax kale ha ka wadee daraadood ilmo inooga qarxiyey ee ilmo inooga buraburiyey ee dad badan inooga dilay in maxay ahtona la prosecute gareeyo ayay ahayd unbaan iri maahane ma aanan shaqsi caayin ma la facaayin aniga waana kuu sheega oo waraysiga waa ku bilaabo anigu ma ihi qof caytanta anoon caytamina waxaan raba sheegi kara anoo marka caytaman maadaama waxaan raba sheegi kara oo hadalkayguna meeshuu raba uu gaari kara sababa u caytaman maba taallaba marka Mukhtar horta taas asagu taasay ahayd ilaa haddaana aaminsanaa keligiis maaha macal sheekh xasan taahir agwas macal kulli nimankii ku jiray dhammaan shabaab iyo ahaa oo dhan xukun ha hayaan amayay haynin macal kuwii hogaamiye kooxeedyada ahaa aniga waxaan aaminsanaa in la prosecute garayo inay tahay oo lala xisaabtamo wixii ay dileen taas waa mid laakiin annaga dabeecaddeenna aan waxba hadda awood aan ku bedelo ninkii milyan dilaba 1 milyan 2 milyan 3 milyan oo soomaaliya ninkii dilaba in maxay toon darajo iyo sandana la siiyo ani hadda awood aan ku bedelo malihi laakiin maalintan awood aan ku bedelo yeesho maalintaas ayay noo taallaa dadka noocaas oo kaleeta ah hase ahaatee waxaan ahay muwaadin codkeeda xor u ah qof kasta oo qof Soomaaliya dilay walow ay 1 qof noqoto ama ay 10 qof noqoto horta waa in maxkamad la soo taago oo lagu qaada dambigii ay dadku dileen taas waa mid tan ah labadaa nin ay hadda xukunka haya labadaa nin midna waa madaxweyne midna waa ra-iisul wasaare sumcadooda iyo sharaftoodaan u haya laakiin waxa ay ku qaldan yihiin waa loo sheegayaa sababtu waxa ay tahay guri hooyadood kama taliyaan waxay ka taliyaan waddan la yiraaho Soomaaliya oo aamino ay ka mid tahay muwaadiniintiisa saas la ajligeed ayaa qaladkooda loo sheegay dadka abaabulan ee weliba markaan aniga caawa si kulul u hadlo oo aan afka ku dhufto murusada iyo mariixaan ah waxa waaye iyaga naftirkooda waa intaan sheegaya un wax waaye ninkaas ku qabiilka unbay u jeedaan ay taageeraya marka qof kasta oo kale macaaya iyo macaay tamid macaay dadkuna isku garaad ma aha ayada iyo hadalka caadiga xataa kale ma yaqaanaan ayay wax ku weerarayaan iyagana waxaan leeyahay idinka haddaa murusado tihiin oo mariixaan tihiin anigu dhulka kama soo dhalan caws dhulka ka soo dhashan bihi dad baan ka dhashay laakiin hadda dadkaygii maba taagnaba iyo qabiil ma taagna dowladnimada ayaan isku haysnaa dowladnimadana haddii madaxweynuhu idiot yahay oo uu nacas yahay waa loo sheegaya inuu nacas yahay hadda adiga rabto inaad qabiil ku difaacdo adiga ku taa waxa ku difaacaysa adaa yaqaana anigu nin abgaala oo nacasa waxaan ku difaaca ma aqaana runbaan kuu sheegayaa mogta okay haddii maxay ahayd toona ra-iisul wasaaruhu uu yahay wiil yaroo daaqada kasoo galay weligiina aan siyaasad ku lug yeelay NGO ka shaqayn jiray dadka NGO-yada ka shaqayn jiray waxay caan ku yihiin in ay dadka shaqo siiyaan ama ay lacag siiyaan ama ay bari siiyaan ee sidaas dadka ku laaluushi jiray haddii inta la soo waday fagfagtiisii iyo maxagiisii la keenay ra-iisul wasaarenimo oo aad u qalad galo oo aniga aan dhaho qalad aad gashay haddii qof kale oo murashadanimo ku taageero dee waa aqli xumadiisa ninkaani waa qaldan yahay waxaa lagaa rabaa inaad ii aragto gabar walaashiisa oo u hiilisay inaan ahay waayo qaladaan ka qabanayaa ma fahamtay xasan cali qayre aniga disability ugama shakisanay laakiin madaxweyne farmaajo really I am seriously worried about him aad iyo aada ogowlowlsanahay waxaan uga shakisanahay disability ankara maaha autistic badan baa madax ka soo noqday adduunka waxaa ka mid a Winston Churchill oo dagaalkii adduunka ee labaad inuu ahayaan jeclahay dadkii ay sababta u ahaa inuu kiciyo ka mid ahaa markii dambena waddankiisa guusha usoo hoyo dagaalkii soo afjaray autistic u ahaa laakiin dadkiisa caawinaay marka dadkan mariixaan ee madaxweynaha mariixaannimo ku taageera
taageer nima mariixaan idinka ma rabee ninkaan haddau autistic yahay intaad baartaan caawiya oo caawinaada saxda oo u baahan yahay caawiya si uu waddanka si wanaagsan u xukumo wuu xukumi karaa weliba waxaan aaminsanahay inuu yahay nin qalbi wanaagsan nin qalbi wanaagsan inuu yahay aaminsanahay waxaa kuu soo haray wiilka xasan cali kayre xasan cali kayre fudayd ayaa wax ka baabi'inaya waa fudud yahay waayana istustus badan yahay madaxnimadana fudayd iyo istustus ma aha madaxnimada waxay u baahan tahay in la dego waa ninka xafiiskiisa ka dhex furay xafiis laga faaniyo dowladda oo looga mudaaharaado sax weeye sax weeye ee looga daba baraanba waxaas af ma aha dowlad laga daba baraanbaoo lacag ku baxaysa baraanburkeedmaanan arag soomaada gara waa very awful waay marka dadka raba inay saas qabyaalad ahaan ku taageeraan waxaan idin leeyahay shame on you okay aamino muuse waa mahadsan tahay waxaan rabaa saaxiibada nala socda inaan u sheego barnaamijkan waxa waaye barnaamij aan ku wareysanahay aamino muuse dadka qaar waxay soo qoraya cabdicaiis maxamuud kulmiye international journalist aamino muuse weheliyo wareysana buskud oo cuna sakari waa mahadsan tahay buskudka lacagteeda kusoo gatay international journalistane inuu dadka caburiye ma aha marka la wareysanayo n g oga lacagaha la qaybiya ad kaa soo gaareen anaaba hadda shaah dalbaaye anaaba hadda shaah dalba doonaba shaahaba rabaaba nafteeda iyo wataye lacagta n g o wax makaa soo gaareen dadka saxaafadda ee qalad ka fahmeenbu lacagta n g ogana waxba igama soo gaara aniga waxa laysku dayay in lay shaqaalayo aan warku siiyo in lay shaqaalayaxafiiska ra-iisul wasaaraha dadka sax weeye sax weeye dhahaya oo baraanburaya oo social media ka baraanburaya waxaana laygu yidhi markii lay shaqaalayn rabay waxaa laygu dhahay waxaad leedahay saamayn sada caawa aad kelmadaha idhahayso kale laygu yiri saamayn ayaa ku leedahay social media waxay xaalaysi 300 lagu siiya 500 maya 500 maya ha 500 ahed 500 aniga marka wallaiwaxaan ku yidhi sughe maxaa la isi sug anaa kuu sheegaya waxay qabanayaan job descriptionkii o dhana ku haya caawe waxaa laygu yiri $500 waxaan ku yiri hadda aniga bawna isticmaalaa waxaa laygu yiri maya $500 waaye marka waa lagu sarifaa marka waxa waaye haddaan rabtana oo dad aad biil u dirto oo soomaaliya joogana dadka biilka u dirtaa lagaa siina haddii kale adaa lagu soo diraa okay waxaan ku yidhi $500 markii la sarifa meesha waxay maba ka joogtaba waa 300 bound waaye 300 bound aniga waxaan qarash garayaa one week ayay igu kacdaa 300 bound because gurigayga kiradiisa waa 100 iyo wax la jaro ilmaha biilkooda aniga beermahamaan deganahay aduu 700 baan camal waaye wiigii haya korontadii iyo wixii iyo mar kale isku da 300 ama 300 waaba dhaafaa bs one week marka waxaan ku yiri bishana 4 week waaye marka 1 week haddaa idiin shaqeeyo oo idinkugu shaqeeyo 300 oo baan ya maxaa noqonaysaa marka saddexda wiig kaleeto for free maan ku shaqeynaa maya waxaa la yiri ra-iisul wasaaraha ayaa wax alla iyo waxaa rabto kale lagaaga soo dhamaynayaa waxaan ku yiri okay ra-iisul wasaaraha waxa ugu weyn oo anaga isiin kara maxay yihiin anything waxaa rabto waxaad soo sheeg bas taasna waa kasoo fikiri doonaa baan ku yiri lak lacagtu waa yar tahayo aamino muuse ya ilaahay magaca iyo mansabka u isiiyey iyo in aan dowladda qalad ku amaano sax ku amaano waxba ku amaano oon qof la leeyahay oo afkeeda la iibsaday mouth to sell inaan mouth for sell inaan noqdo af la iibsaday inaan noqdo iyo 500 isma lahe bal isku noqdo lacagta soo badiya iguma soo noqon because waa fahmayaan soomaada garan job descriptionkaan rabaa inaan kuu sheego si job descriptionka dadka xafiiska sax weeye ka shaqeeya anu xafiiska sax weeyaan u aqaanaa waxaa waaye subaxi markay soo kacaan horta waxaa la rabaa inay monitoring ku sameeyaan dadka aniga ee adiga camal ah oo normalka ah oo qadiyada soomaalinimadu ku weyntaa waxay soo qoreen hadday soo hindhiseen hadday soo dhuuseen in la soo ogaado ilaa iyo xalay xataa haddaan kala wakti nahay markay hurdada kasoo kacaan monitor gareeyaan social media dadka anigoo kale cabdiqaadir boos wiilashaan kale iyo gabdhahaan kaleeto oo dhan oo social media personalities kale oo dhan ay soo fiirinayaan marka meelaha soo marmaraan the next waxaa waaye inay soo sheer gareeyaan dowladda waxaaga oo laakiin qasab waaye qasab waaye haddii kale lacagtooda waxbaa laga goynaa nabad iyo nolol waa inay ku dambaysiyaan saad aragteenba hashtagga nabad iyo nolol oo wada qoran waa hashtag job descriptionka uu kamid yahay waxyaabaha shaqada laga raba ayuu kamid yahay oo loo sheega kamid yahay hashtagaas ay kusu xiraayaan nabad iyo nolol marka nadaara iyo cabdinuur oo xafiiska fadhiya waxaa u sahlan
iyaga inay hashtag raadiyaan. Hashtag wax kale ma aha, waxa lagu raadinayaa, waxa lagu taraasgaraynaa reerkii shaqaalaha ahaa oo dhan, wiil iyo gabar, habaraya oday, kulli mid bidaarle iyo mid timaale, kulli waxay saaka qoreen oo dhan. So marka hashtag nabad iyo nolol laqaqoro waxa waa wixinaa soo wada baxaay. Marka waa la ogaanaa kii shaqadii si fiican usoo qabsan iyo kaan soo qabsan. Ta kaleeto waxa waay nadaara waxay usoo diraa, nadaara waxay usoo dirayaa 10 sawir iyo 10 texti WhatsApp oo iska daba faniinaya usoo dirayaa asaa ku qoran texti diirada. Marka usoo diro texteedaas waxaa la rabaa inay qaadaan, inay qaadaan sida usoo bedeli karaan, ku dari karaan. Waxaad moodaa malakumowdkii, waxaad moodaa maxay ahayd toonay nafta qaadaya, waxna ma ka bedeli karaan sida ay yihiin inay u qaadaan oo ay ku dhajiyaan maxayton Facebook iyo Twitter iyo meelahaas ay ka buuxiyaan. Dasad taskigooda oo saddexaad waxaa waaye inay dadkii xalayto waxyaaba uu soo qoray aamin oo kale hadday soo dheelmato iyo casiis oo kaleeto hadduu soo dheelmada iyo in dhowr aflagaada loo qoro. Aflagaadadaas la qorana waxaa lagu qaadayaa shot screenshot laga qaadaya, screenshot kan nadaara loo diraya mid wato MHO haaji oo hadda inta xataa aan ku arkay maalin kasta wuxuu soo qoro, micnaha lacag muu ku qaataa? Anaa cun qabateen saara, hadda blog saaray anigu kaas ma waxaan kuu sheegoya, maya waxaan kuu sheegoya job descriptionka shaqada ay qabtaan from morning to night, subax ilaa habeen, shaqaalaha xafiiska sax weeye ayaan rabaa aniga inaan kuu sheego. Waxa waaye shaqada saas waa screenshot. Adiga cay haddaw kuusoo qoro, aan kuwa sax xataa haddaw ii soo qoro aniga, ilan dum qof dumar ahaan ahay screenshot ka qaadaa inuu maanta aamino aan kuwa sa u qoray. He is a part waxyaabaha oo mushaarka ku helaya ayay ka mid yihiin. Foolxumada intaas la-eg ayaa xafiiska looga shaqeeya horta. That's the job description. Ilmaha yararka ee iska masaakiinta ee iskool soo arag, ee qaaluu balaa soo arag, waxaan meelaha calamada madaxa ku xiranaya oo dhan waxaan nahay waxa ma jirto calan iima xira aniga, una malay maayo shaqsi aniga iga wadan jecel inuu jiro. Wax calana iima xira, calanka guriga waa yaala, qasab maha inaan xirto. Mida kale heblaaya qaran iyo habraan oo dhaxaas daga duubka oo heblaaya qaran iyo soo qoranaya heblaaya qaran oo aniga inta ku qorto aniga ma ku noqonayo wadani waxaa ku noqonaya behavekaaga, how you behave, saa u dhaqanto, sida ay dhabkaaga tahay inaad wadankaaga jeceshahay, qaabka aad hadalka runta uga sheegto, ma fahamtay? Qabyaalada iyo uurxumada qaabkaad isaga ilaaliso. That is the waxa waaye calaamadaha lagu garto inaad wadani tahay. Wadaniga waa dhaqankaaga, waa dhaqankaaga lagu gartaa. Ee heblaaya qaran, heblaaya soomaali, heblaaya maxaydatun fatuut, heblaaya nabad iyo nolol, waxaas waxba laguma noqdo. Magac yaree la baxsado waxma laguma noqdo. War aniga naanays haddaan rabatii hooyada iila baxda waanba ana qaadanba laba naanaysoodaan leeyahay barasho wanaagsan. Saxar laha hooyada iila baxday naanays camala ii ahayd mana qaadan. Aamina Zahra laydhihi jiray laydhahaa mana qaadan. Xataa magaceygii baanan horumarin. Soo maadan garan ma garate. Marka waa dad dhiban laguna dhiban yahay calaa kulli xaal. Af Soomaaliga haddaan soo gaabino dad dhiban oo dhiban maxaydadbadan dad badan oo aniga aan aqaano oo qabiilka iska daaya qabyaalada waa isla deganeen, saaxiibaa nahay, waa isnaqaanaa qabyaalada, aabahood iyo hooyadood kala xigsanaya maanta inay qabiiliisto kugu tilmaamaan oo qabyaaladiisto ay kugu tilmaamaan oo qof mustawaheedii ka dhacay oo maaragtay baraha bulshada maxallaha isha ku waashay oo waxay sheegaysa aanan ogeyn saameyn sidee kugu yeelane, adigana aad taagan tahay inaan wax baraan rabaa kuwaas wax saamayn uguma yeelanayso, wax saamayn ay maanta igu yeelanayso male, ma igu yeelanayso. Halku dhiga Facebookgeyga hoos kaga qoran haddaa aragto waxaa ku qoran waxaan ahay I am who I am. Ingiriis waxa waa I am who I am, waxaan ahay. Markasta waxaan ahay ahay aniga, wax kale ma rabo inaan noqdo. Sax saamayn igu yeelanaysana male, cididaas intaas la igama bedelayso. U aamusi maayo waa lagu caayay, u aamusi maayo maxayta waxbaa lagu yiri, u aamusi maayo hebelaa ku sharaystay, u aamusi maayo waxaagaa ku yaraystay, ma fahamtay? Soomaalinimadana ya sanjigayga waaye, dhiiggayga waaye, curuqayga waaye, maqaarkayga waaye, midabkayga waaye, lama bedelo xataa midabkayga, kalarkayga maanan bedelin xataa, ma fahamta? Qof aan ka baryaaya ma jirto. Intaaso cirbid oo saameyna igu yeelanaysa malaani, hawshayda waa wada haalle.
waxaan ku xaqiijinaa in dadka qabyaaladda in ay martay oo rabaan qabiil inay dowlad dhan Soomaali leedaha ku difaacaan kuwaas inay qabyaaladaystay yihiin. In sababta in adiga target ah u noqotay waxaa ka hadashay gobolka Banaadir, in xaq ma u leedahay inaad ka hadashay horta? Ofcourse xaqa u leeyahay, sababta waxay tahay aniga horta maxaa reer hebel u noqotay, waayo waxa nalagu haysto gobolka Banaadirka hadalkiisa. Inaan ku confuse garowna maaha. Aniga aabahay Muuse Wehel iyo Cadow Jinaqow muxuu kuu dhalay qofka igu haysata? Qofkaas waxaan leeyahay aabahay waa dhalay orod oo baxay ismarjee dhimo. Ya? Aabahay muxuu kuu dhalay? Maxaad u noqotay reer hebel? Horta qof maba igu qabsan kartaba. Ya? Dadka aniga aan ka dhashana hadbas waxaan u soo jiido unbay kasbanayaan. Kreditka ayagaa iskale, because ayagaan ka dhashay. Kreditka ayagaa iskale. Haddaa aniga noqdo baastarad af dheer oo meelaha ka nacnacaysa oo aan hadalkeeda xukunayn, haddaan noqdo dadkayga ceeb ku tahay, haddaan noqdo qof very talkative ah oo very intelligent ah oo maxay aton aqliyadda u saaxiiba, haddaan noqdana dadkayga waxaa ku tahay afsar dadkayga kadib Soomaali weyn oo dhan ay sharaf u tahay. Ya midda kale aniga inaan xaq darro kasta ka hadlo qofna aniga ugama fasax qaadanayo. See u aragtaa gobolka Banaadir markaa ka hadashid inaad tahay gabar abgaal ah? Gabar abgaal ah ebelba ahaay, anigu waxaan ahay markii hore. Markii hore maxaan ahay? Hadda aan hadlo ama yaan hadlo? Gabar qaran ahayd markii hore, gabar qaran ahayd oo Soomaali oo dhan ay wada dhexayso. Seen ku noqda taasna? iyaga maya ayaga gabar qaran aad tahay, BBC da kasoo shaqeysa wariya tahay marka BBC da ma gabar qaran ku noqday inaan ka shaqeeyo BBC da maqalanka iskale, mase dowladda Britain iskale, BBC da dowladda Britain iskale, siyaasad British ayna fulisaa. Waxa marka lagu soo qoro xilliyada xajka, nin gaal ah oo aan muslim ahayn ayaa wuxuu kasoo diraa Maka xajka dawaafka ayuu kasoo diraa, gaalna waaye maaha muslim. Markaasuu markuu nebi maxamed soo qor calayhi salaatu wasalaam kusoo daraay. Marka adiga tarjumayso waxaa lagaala jaalanji karaynaa b b c inaad calayhi salaatu wasalaam ku dartay inaada ku darin, ma rabaan in lagu daro, annaga qasaba ugu darsan jirna. Marka meesha sidaas ah miyaa aniga wadaniyadayda haysa? Na ma aha, waxay aaminsanaa wadani waxa iga dhigayo aniga behavekayga sa aniga u dhaqma iga dhigayso wadani. Qof kasta oo Soomaaliya oo dulman qabiilka raba aadana xaqa u leh inaa u hadlo, waa u hadlaa. Inta aamusanayaa u hadlaa, inta liidataa u hadlaa, inta xanuunsanaa u hadlaa, inta waalanaan u hadlaa oo maskaxda ka xanuunsata kadib markay inta xabad kaga rideen, inta dulmanaan u hadlaa, inta xiranaan u hadlaa, inta la bahdilaan u hadlaa, inta la yiri waad naga liidataan oo laf ahaan loo dilay 12 magac loo ka baxsado aan u hadlaa. Qof kasta oo Soomaali ayaa u hadlaa, sababtu waxay tahay anaa Soomaali ah, Soomaaliyad weliba aan biyo la marinaanaha. Aamine Muuse Wehel, madaxweynaha waxaad u dirtay waraaq furan. Ha, wax jawaaba ma heshay? Kuusuga ku cidahaan helay oo uusan usuguna soo wakiila oo asaga kasoo horeeya oo ila soo xiriira waa jiraan, laakiin wax jawaaba oo toosa ma helin. Markii aan u qorayna aniga inuu jawaab ii soo maxay ku leeyihiin markaa dadku inuu aniga inaan aniga la taliyo bisa usoo qoray kuwa kula soo xiriira maxay ku leeyihiin? Waxay leeyihiin qabiilistaa tahay madaxweynaha saas u tiri. Aye, waraaqadii Xasan Sheikh Maxamuud u qortay maxay ka duwanayd tan? Labada tanaaba tii Xasan Sheikh kulu leh. Aya, ta Xasan Sheikh kulu leh, laakiin waxay madaxweyne tan Xasan Sheikh qof aniga inta isoo wacda ay canaanata ma aha. Cabdicasiisow, horta qabyaalada xumaheeda ayaa rabaa caawa inaad tusaale yar haddaad time isiinayso, tusaale yar arrin run ah oo aniga ayaa rabaa inaan kaaga shakeeyo.
waxa dhacda aniga magaalada Birmingham aan deganahay marka intaan u soo guurin ka hor ayaa anoo Luton degan qofku markuu shaqooyin badan haayo dad badan oo la kulmaaya nin hadda dhintay allah u naxariista waxba uma haysta hadda laakiin sheekan ku keenay qabyaalada xumaheeda ayaan rabaa inaan kaaga shakalo ayaa maqaal iga qoray aniga anigana ma ogin oo maqaalka iga qoray maba ogiba wax laga qoran maba ogi ilaa iyo hadda saas in qof kale ii soo refer garayo ya jornaal muu shaqeeyaa marka oo wadankiina ka soo baxay maya website uu leeyahay markaas ninku website uu leeyahay aniga ma aqaan aqoon uma lihi laakiin waxaba laygu yiri nin suxufiy oo weyn oo wasaaradda faafinta uu shaqeyn jiray anigu laakiin ma garanayn okay ninka maqaalkiisa qoraani maba ogi maqaalkii hawada iskay kuwa kaleetaa sii qaata youtubena walaxuu soo gelshay maqaalkiina waa qoray maxay ahayta amina muuse dacasku ka siibma amina muuse marado ka dhacday adigu wax noocaas oo kaleeta ayuu kaga dhigay waa la iska joogay maalintii dambe meel oo marka 32 kilomitr london dadka reer uk waa garanayaan aan deganaa Luton la dhahayo anigana guurida isu qaban qaabinaya Lutontii anoo degan telefoonkayga kale istaagi waaye telefoonkiiba waxaa isoo wacaya dad aniga aan isoo wici jiro nambara kugu xusu markay kusoo wacaan waa fahmaysa waa qabtay waxaa loogu yiri nin oday ahaa oo akhyaar ayaa ila xadla soomaaliyeed maandaay aamina miya ha maandaay see tahay waa fiicanahay aamina muuse soo maaha ha adeer maanda waxaanu nahay odayaal reer hebel ah oo isla fadhiya aniga waa nahay odayaasha reer hebel keliya meel fadhiisto maanta dantay kaasoo yeeshan maxay tahay waa reerkan madaxweynuhu ka dhasho reerka hadda madaxweynaheenu waa reer soomaaliyeed ceebna ma leh laakiin sheekadu say u dhacday waana sheeko dhab ah aniga ku dhacda wuxuu yidhi maanta odayaal nahay hebel ayaa jooga odayaasha magacyadu iisoo tirtiriya anigu maba aqaana waa iska dhagaysta waa iska ixtiraamahaya adeer maxaad araa wuxuu yihi maanta waxaan kuu soo waxnay ninkii dhintay ee wax kaa qorqoray inaad iska cafiso aniga nin inoo dhinta ma ogi inoo wax iga qorana ma ogi bal warkayga si fiican u dhagaysta waxaa ala adeer yaa waaye ninka ninka magaciisa shaxuur marxuumkaasa markaasa aniga waxaan soo xasuustay rag dad badan oo aan saaxiib kula ahay facebook oo professor rumi kamid yahay ayaa ninka u qoray taxi marka taxi kasta oo qora aniga qof aan aqaan ama yaan aqoonin sidaydaba taxi kastoo facebook lagu soo qoro oo la kulmo allaha u naxariisto jannatu firdowsa allaha ka waraabi ayaan dhahaa because waa waajib waa waajib islaami ah qof islaama oo dhintay inaa u tacsiiso waay anigu xataa qofka soo qora aan aqoono ama ayaana aqoonin qofka aan aqoono ama ayaana aqoonin tacsidiba aan la kulmo anaa saas dabeecad ka dhigtay inaan u tacsiiyo allaha u naxariisto qor tacsiaka ninka waaba la soo qoray facebooka lagu soo qoray allaha u naxariistaanba qoray aniga laakiin ninka allaha u naxariisto qoray waaya ninku anigu laakiin ma ogi adeer waxaa ihi hadalkaaga ma fahmin yaa waaye qofkaa cafinaayo odaga marka oda waayeela waaye markaa arka hadalka inuu ku noqnoqonaayo waxaa isir aaminoy iska dhaafahayo waaye adeera aniga qof dhintana waxmaba u qabi karo qabrigiisa allah u waasiciyo hadduu wax iga qorana maba aqaana wax iga qorana ma arkin haddana interest ku adeer cafisa masaa ma cafis baa ha waayahay adeer waad mahadsantaha ilaahay khayr ha ku siiyo caruurta allah ha kula korid waa ii duceeyaad alaa kula xawadaadki waa iska tagan waa iska tagan bahalkana waa furan yaha sameecada odayaasha dhan aan maqlaa oo duceeyahay waa iska baxeen aniga wayn kama dhigana hawshaydaa iska isla marka haddana xaaskiisii asoobacday ma fiican tahay gabdhihii hebel xaaskiisi baana gabdhihiisi baa ila fadhiya caruurtiisi walaalay waxaan kaa baryayaa inaad cafiso asaydii baa isaaran waajibkii baa isaaran aniga waa naxay horta qof muslima oo dhinta maxaan loo cafinayn sababaan loo cafinayn maba taal mogt iyadiina maadaama qof asay saaran ay tahay inkastoon weli xoogaa ay aniga tuhun igalay qofkaan cafi layleey waxaan ku cafiyahlayna aanan garanayn waxaan yidhi abaaya adeera salaa allaha kuu dhowro maxita adajiyo xaqaad iyo waajibka ku saaranna ilaahay ha kuu fududeeyo adaaba taada ku haysataa qof walaalaho dhintan aniga waxba uma qaba halkaas inay ku joogto markaan rajaynaya ninkii qabiilkiisii oo dhan baa midba midka kale telefoonka soo wacay
ايه السلام عليكم. هذا لا ينفع انت هذا ولا لا راح نكون سوا عيانك مرحوم كهاي ولا ولا لا تكعس في صوت قع انا قد نحب نقرع من حق مرة بأي ربو النحا هذا هنا محاد هي من قرع بدي سابانا هيا سبع سوا اسكر ربان هيا هاي ما دركي سبانا يا إلا اللوطن كالسوغورة او ان سودغ سدح بلودا او دخيسه او ان سودغ بيرمهام اسكعفي الله يلاي او باي تليفون بيرمهام تم سودغ اسكعفي ذا لايف اسكو بدش لايف اول تليفون ايه لايف الى بيرمهام كان الى وجهي قبل يا اخي انا رمي يا انا رمي ما في عندها جدك والله يقول ولا لا يا حويا منك مرحوم كا يا برقي وحي كاغرا اسكعفي واب الله يرتاغني هم واللايف من قبيل كيس يودان ايا دم dambi awg iga galay oo ana aanan ogeyn ay in laga cafiyo rabaan asaad dhintay saw janno u galo qabiilkii aanan ninka janno u raaday adiga hadda korkaaga behave ka soomaalid ayaan ku sheegayaa oo dad la qaybsanaya maanta arinta arin very xasaasi waa laga sheego waxa ugu kalifa oo la yahay dhaga duub waxa maxay ay tahay inta soo qada baraha ka caytamay oo qabiil ahaan u caytamay hatta dadkaas haday dhintaan oo ay ku caayaan waxa ku soo wacay qabiilkoodi tolkooda inaa ku soo wacay iska cafiye lagu leeyahay adiga meel ala meel ay kugu caayaan ama wax kaaga sheega xitaa ma taqaan anuu isoo marta wax life oo aniga isoo maray waa 2015 keen dhacday arintan samada gar ninki anuu wax ku sheegay hadda fiiri aminu amin hal daqiiq hadda gabadha meesha ku jirto wait wait please waxaa waa cafiye waxa la waxaan u haystaba leh laakiin halka arin oo ah ilaa hadda ka naxsanahay waxa waa ninkaasi wixii uu qoray weli waxay ku qoran yahay online-ka bari anaa linkiga ku soo diray ma tirtiri karaan qabiilkiisa oo cafiska doonaya wixii uu iga qara ma tirtiri karaan fina vito ilaa akhri samayka saas uu qoranayaa an aminu wa ma tantaa very marka wax iga qorayaan qabiilada daraadooda uu iga qoray waxaa ka baxay wa ma tan taad gabadha jirto meeshan ku jirto maanta oo dhan waxay soo qoreysaa caay magaceeda waxay wadataa ilhaan waxay leedahay in dadka af soomaaliga ku baray miyaa ku jisaareysaa oo luuqadda soomaaliga qoray abaal malihid gabadhan marka u sheeg adeerkii xuseen sheekh axmed kadar inuu ka mid ah dadka af soomaaliga qoray oo luuqadda anaga aan ku hadalno anaga aan qorano oo noola qorin wa jeclaan lahaana ilhaan haddii blog aan saari kartid okay idagayso ilhaan balog ma la saarayo laakiin hal arin oo sal hadal ayaa ugu jawaaba ilhaanay hadda ka hor in aadeer mahatma gandhi ninkii xukumaayay hindiya oo xornimada wadanka hindiya oo dhan keenay odagii ayaa waxa lagu yiri niyahow kala diriraan adiga dhinac kaala soo jeestaan adiga ku caayaya maa la hadashid oo maad iska caydidaa la yar oo la u jawaabta gandhi wuxuu yiri hadday ay walba oo igu ciya aan anigana ku ciyo oo cidiisa ka jawaabo ayga wahwah markay ku dhaca aniga wahwah isaga dhaho howl dhan ma qabsanayo yuri hawshii qarankoo dhan aan gabayaa hadda ilhaan waxaan leeyahay waa ku jeclahay aygii gandhi sheega ha noqonin ha igu ciyin aniga don't back me ha igu ciyin aniga maxaa yeela aniga ay mi ihi ay kala ma ku ciyi karo leave me alone nawat waraysigan hadda britole weerar oo waxaa imaanaya ciri ee dhul aamina musarta mu diyaar garooda kaas anigana keen noorad kuuriya oo cunug cunugii jeegada xumaaya hadda noorad kuuriya loo dhiiba nuklearkiisi anagana diyaariya wax alla iyo waxay keenaanaa diyaar u ah anaan caaitamin aniga halganka anaa hawsha waa wadaha aan ku dhahay hadday aan kuu sheego cabdixasiis kulmay hawsha ma joojinaya aniga waa wada ilaa iyo meeqay kugu qaadanay inaa hawshaan wadid ilaa inta aan noolahay ilaa inta aan noolahay damiirkaygu waa noolaanaa انت انا اوكي افرتن افرتن دمير كيف الصومالي نمد نما ما دمان افرتن اي 3 مليون
saddex bilood gudaheeda laga qaaday gobolka xuquuqda ka maqan tahay ee adiga aad ka soo jeedid. Dadkiisa isgool looma dhisin, wadooyin looma dhisin, xitaa isbitaalada markii dadka la geeyo lacagay ku booqdaan. Lacagta canshuurta ahayd golihii sharci dejinta iyo fulinta isku dagaalayo, wiilasha deegaanka qoryo iskugu dhiiba, maanta xamar dagaala ka dhacay. Saameyn noocee ayuu kugu yeelanay? Mar kasta waa ay dhibay aniga, mar kasta magaaladaydi waaye xamar, meesha xuduntaydu ku duugneed waaye, meesha aan u dhasho waaye, meeshaan ka dhasho waaye, markaasu magaaladaydi waaye. Waxa waaye nin walbaba ilaahay dhulkaa meel buu kaga beeray, meeshu ilaahay dhulka iiga beeray waaye adduunyada oo dhan, haddana waddankayga Soomaaliya meesha uu iyaga sii beeray ilaahay waaye, mar walba dhibay igu haysa. Laakiin maadaama arrinteedu ay very complicated tahay oo ay caasimad tahay, xal unbaa ilaahay bixin doonaa. Hadda waxaa la wadaa in maamul loo sameeyo, insha allah waana la sameynaa maamulkaas. Runtii xanuunay leedahay canshuur dad inta laga qaada, laga gurubsado, jeebka laga gashto, aan ciidamadii nabadgelyadooda sugi lahaa mushaar laga siin, aan ayaga wadooyinkan turkigu dhiso lagu faanayo lama rabay, aan wadooyin looga dhisin, aan isbitaalo free a looga bixin. Horaan barnaamijshayda hore u sheegay waxa waaye canshuurta waddanka waa inay dadka ku noqoto, dadka inay ku noqoto waaye, waa in dadku helaan waxbarasho oo free ah oo lacag la-aana, waa inay helaan caafimaad lacag la-aana. Ana marka ciyaalka aan nala korinay canshuur aan bixin jirna, waalidkay canshuuru bixin jiray, guryaha canshuuraa laga bixin jiray, shatiyada baabuurka canshuuraa laga bixin jiray, ganacsiga aabo canshuuraa laga bixin jiray, shaqaalaha dowladda hooyada ahayd canshuuraa laga goyn jiray, wax kasta canshuuraa laga samayn jiray. Canshuurtaas laga jarana annaga dib noogu noqon jirtay, maxaa yeelay iskoolla lacag la-aanaa helayna, waxaag lacag la-aanaha helayna, caafimaad lacag la-aanaha helayna oo nalagu daaweynay. Marka canshuurtii haddayna dadka dib ugu noqonaynin, waxa waaye canshuur jeeb dadaad gashay waay, waa fahmay aniga, waska garanaya. Canshuur musuq loo qaatay, wax hadda bilaabanayana ma aha, dowladdan kadi lama bilaabanayso. Intaasoo dowladood oo hore usoo jirta ku meel gaar ahaadana dadkaas canshuur laga daldalay, waxnana ma loogu qabanayn. Marka taasi waxay ku xiran tahay dadka maamulka gobolka Banaadir, dadka u dhashay inay maamul samaystaan. Baryana ma aha, ceebna ma aha in aad magaaladaada iyo gobolkaaga u samayso tabeer, ma aha, ma fahamtay, qabyaaladna ma aha, qabiilista kaa dhigi mayso. Aniga gaalka kuma dhalan, Boosaaso kuma dhalan, Garoowena kuma dhalan, Hargeysana kuma dhalan, xamaraan ku dhashay, xamaraa aniga dhulkaygu yaalla. In xamar maamul yeelata aniga dan iigu jirta oo matalaad iyo maamul helo, marka taas waa loo wada dadaalaya insha allah. Laakiin xanuun weyn igu haysa runtii. Dad badana jiro oo wax bartay oo deegaan. Maanta waxay u haystaan, haddii ay ka hadlaan xaquuqda deegaankooda, in ay dadka dhahayaan qabiiliista tahay, in qabyaalada ku dhaqaaqday. Maxaa fariin halka ugu diri leh? Horta qabiiliista iyo qabyaaladiista isagu isku magac waa isku micno, laakiin qabiil markay noqoto iyo reerka adiga aad ka dhalatay maxaad uga dhalatay, taasu waxa waaye maxaa baster u noqon weysa, maxaad garac u noqon weyday, maxaa bilaa aabo u noqon weyda waaye. Hadda taasna ma qof garaca ma jirto, qof aabaa dhalay, ma fahamta, taas waa mid. Laakiin qabyaaladiista qofka gobolkiisa u dooda ma aha. Qabyaaladiista waxa waaye qofka qof kale reerkiisa darteed ku dhibaateeya, dhibaato ay aflagaada ugu yar tahay dilna ugu badan yahay, dhibaato ay aflagaada ugu yar tahay dilna ugu badan yahay qofka qof kale waa reer hebel darteed wax ku yeela waay, kaasaa qabiilista ah. Marka adiga lagu aan kugu aflagaadoyo reer hebelaa tahay ayaan qabyaalista noqonaa, marka aan kugu doqro reer hebelaa tahay ayaan qabyaalista noqonaa, markaan kow kaaga siiyo nafta kuu dhaafiyo reer hebelaa tahay qabyaalista noqonaa. Laakiin marka aan maxay ahay toonay aniga qabiilkayga iyo dadkayga iyo dadkan ka dhashay, iyo markaan leeyahay dadkaas waa xaq daran yihiin meesha, maanta ummad badanaa xaq daran, bal beesha gabooya fiiri waxa ku dhacaya maalin walbaba, waxa soo wariyaan maxay ahay toonay warbaahinta dad kalaa ku samaynayo. Waa inaa u doodaa haddaad Soomaali tahay, adiga dadkaagii magaaladaada hadday dulman tahay waa loo doodaa, of course waa magaaladaada, yaa inta baxdi maad meel kale qaxooti ku naqee, ana taraa maan raacayna anakana, annaga beledka xamaraan ku dhalanay, dadka kaleeta waa noo imaahayaan leh, mid soo lugay iyo mid inatra soo raacay iyo mid siisow ku imaada iyo waa soo lugayaaye, iyadaa noo imaanaya ummadda ilaahay, because xamar caasimada ahayd waxay u imaanayaan, wax kale may caasimad ahaan a loogu wada yimid. Laakiin haddana xaq ma leh, xuquuqna ma leh, hadda kadib aniga aaminahaba ka dagaalamaya taas oon yeelaynba.
انت هربت او انت مانو قاطن هو قاطت It is my town and my city and my birthplace واي ماشان كده شو واي وانا ودك على ما حقوق ده وانا عدالة دواي عدالة دا يانو دك على ما واي انا ما بقبل كرامة عدالة لا انا لدك عاي تتك حمر دك انا عدالة لا انا لدك مرة أقصد وينينا إن هذا وما تنتهي إن صومالي ذا مركي وح إيربان أيجا أكشي كيسد أما وح إيربان أشيكتت وحاتها ودني لكن وح اللي بقى مركا شيكتت قبيلة دي استطاعي أنا قاعد ما أنا أقول نوله أنا قف قف رأي لقلي ما أقول نوله يعني أنا ما حان هرت أقول نوله أنا هدير رأي لقلي وح رأي لقلي إلهي أنا رأي لقلي الله يقربه إلهي أنا وح نكون رأي لقلي كرا وح واي هذا وح أنا مثلا أنا إلهي رأي لقلي صوبت وحيتها حقا كهد له هاي حق مركان كهد له عدالة كهد له يا إلهي رأي لقلي أنا وما أبورني الله يمكنين أدون كان أنا قف قار رأي لقلي قف كان مركان رأي لقلي سمت كلا هذا الحناقة كي كلا هذا رأي لقلي مت كلا حناقة يعني أنا ما حان هاي مركان وحمي قديد مليه وحبا مليه وضاق مليه وحن دورت مليه ملي جوجي ماذا مليه جو أنا مليه ما شو أنا يستاس أنا إن أنا ضر اللي قري الله ما أؤمن ما هو وح إيه بدونك إيه كان إلهي سبحانه وتعالى وح إيه أبو ري تدنا الرأي اللي قري ما لكن أوكي أسر اللي قري واي أبينك فرماجة للدورنا أسر يعاون وح حكو كل اللي قري كرا أنا هبينك فرماج اللي دوره هاي يعاو انا واحد قوني اسوق ما كيد وانا ان كستون هذا انا فاهمينه اوتيستيك يا مدحوينه هنا هذا انا وبحمه ولي بقى انا بدك منتال هيلث كي اوتيزم كي ديسابيلتي واحد كبرتانا هاي حتى ودك جوجا ما بعاون الهابا لكن هذا ما عاوني كره ودك واك ما كان هاي الماء شقي ستاي او شاكوني اوتيستيك اف بس انا صومالي محل ودها ابين كاس حتى واقع انا ام وحان واقع يعني وحوايا مدحوينه هنا ما هيستو لا تليال في انا سامي سنه لكن اسغ وانا وناكسن اما disability حقا اما يو قبا وان نين وناكسن مانا فضوطة وان نين سعون كرا تطبع فضوط كشاك ان بيج رئيس وزارها فضوط اصلا قاعد ما فضوطة اوكي لكن مشكلة دي سوحي تاي مركي مدحوينة او نقونا ايه كما بتلقلين بانو مدحوينة نقضو برقا دي دينا واكو قرعاني وحوا اجيه ان ان كنت تلقلين الا دورنا ايه سو دار اصور ان ديارة هين وفيلم كالاي مركا انا هدي اللي قد وكالا اتورا نمبر اونا نقونا زيرا زيرا زتا جلي oo adiga aad aan xaqmaan iska dhaaf ya qaygo hebel jooga hebel jooga hebel jooga hebel jooga hebel jooga aniga toora ma noqonayay oo lagu yiraa ala toora noqday wixii wax kugu noqonay si wixii kugu noqonaysa oo waxa si surprise amal inuu ku helay amal ay u egtahay oo aanu filaynin ba markii hore ma fahamta saas la adliga isla markiina markuu u baahdo dad inuu qortana asxaabtiisu facebook uu qorto hadda aniga cabdicasiis oo cawaad aan kula kaftamay hadaan madaxweyne noqdo waxa laga yaabaa adiga cabdicasiis oo saas saaxiib facebook ku inaan ku qoran sababtu xitaa waxa ka muhiimsan inaan horto inaan saaxiib kay u ahay ee cabdicasiis facebook oo aan iskula jirnay shaqaale inaan kaaga dhigto ma sidoo madaxweyne farmaajo sameeyay shaqaale waa inaan kaaga dhigto kartidaad intay leegtay cabdicasiis nin karti lama yahay waxa uu dhiibaa ma ka soo bixi karaa cabdicasiis la taliya fiican ma noqon karaa cabdicasiis maxay ahaatoona waxtar ma leeyahay inaan isweydiiyo waay ما فرق يدين دحين محاوي عبد الله مهدي او مداونا يفكر كيس واحنا واحنا وفرقنا دحين مالا جبر داس وجبر صوماليات يحرنا قبيل صوماليات انا انا جبر وحنا هي ابقال هويه او ابقال هرت ابقال او ابو يرقابنا ايه ساس لاجل جت ابترسل بحي اتس نوت ا كرايم يا ماي ايدنتيتي اتس نوت ا كرايم انا ايدنتيتي كرايم ما هدم بما إدانا هاي أنا قواه وأنا كوهن وين هاي ناس إيه بس سبحانه وتعالى أنا وحن أمن سنة هاي إنه إيه دور ماشي وقف في عند أنا هنلها ما ده هاي أبقى لا تكفي عن لكن إلهي حول الشديسة أو إلهي وحي إيه حول وحكة وناك سنة مجري كران قف كل دور ذكرت أنا ماله قبل أسوأ قبل شو ماله ولا شيء هدا يبيش شنات تاي هدا يبيش شنات أنا تانا ما أمن سنة وحن أمن سنة نفس من تاي حمد الله يكلينا إلا ده يحر هديت أنا يحر هديت أنا يحر واق قبيل ايلا وا قبيل تني وا قبيل جيد وا قبيل ايلاي وا قبيل معناها اسيغا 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 و خي اولجيدا معناها ددك مانتا كو دحايان وحتى قبيالديست
wasiiradii ah waxay ku faanayaan waxay ayaga yihiin xumaanna ma loo arka adiga taada maxaa xumaan loogu arkay muhiimadiisa saas waaye aniga waxaa la ii arkaa aniga waxaa la aaminsan yahay aniga wasiir hadda miyihiya ma og tahay yay wax idinku noqonaa laysleeya ka hortaga war aniga idin ma soo socda xukun nama barababa ani xukun ma raba laakiin qadiyada soomaalinimada adiga kaaga haybaysan maayo ama habar gamba saaran ha ahaato ama mid cantoobale ha ahaato ama mid 70 jirta ha ahaato ama oday ha ahaado ama cunug xumo beejoqaba ha ahaado ayaa ama mid dhifiriyo hadda miyiga ka yimid ha ahaado aniga kaaga ma haybaysanayo waxaa ah waxaa ahay waa ahay dadka u dhashana waa u dhashay arkay abgaal waa ahay ilaahaana ii dhigay eebba subxaana watacaala ayaana ii dooray meesha ugu wanaagsan inaan ka dhasho okay waxaan rabaa saddex su'aal aniga farmaba ku mudi karaba ilaah wuxuu iga dhigana waxaan rabaa saddex su'aal inaan ku weydiiyo barnaamijkan waa soo gabagabaynaynaa saddex su'aal xasa cali qeere anna waxaan rabaa low of stupidity inaan sheego aye okay xasa cali qeere xasa cali qeere oo beesha muursada ka dhashay ra-iisul wasaaraha uu noqday miyaa ka xunta adiga ma ka xumaan kare anuba kursiga ku fadhiya uba ima talaaxa anuga xumaha aniga ima matalo in adeerka ayaa madaxweyne ahay maadaama nin qabiil kale inta uu ku guuleystay sidaas darteed ma u bilowday inaad social media ka hadashid saas maaha dhinaca kale vice versa waaye anaana ku sheegaa ku cadaynayo caawa maadaama hadalladu inay kululaadaan ba aan ku talagalay xasan cali qayre murisdo ka dhashay waddankan intii soo martay maxamed siyaad ka bacda nin murusada ama aanoo qaban jaga u sarreysa waddanka haddaa ugu horeysa soo walaalahay ilma adeeradeeda murusada waxay ku jiraan 7 hanimuunay ku jiraan waa dabaaldego waayaan waa sidii gabar guurka ka daacdo hadda aroos hesho camal rayu sheegaarla sheegaa meesha soo iyagu weligood xukun ma qaban im not surprised marka inay caytamaan inay caytamaan nin iyo naag im not surprised lama yaabaayo because weligoodba xukun u sarreeya waddanka ma qaban miyay qabteen adaa iga markaatiya inkastood iga yartahay ood iga da' yartahay ilaa cabdiqaadirwasiirka warfaafinta ugu xigay mustaf dhuxlo weliba waana ka qaxiyay markau wasiirka warfaafinta mustaf dhuxlo laga dhigay anigu maraan agaasima ka ahaa meeshaan la dhan waa qaxya taasna wax kale oga sheekayn doonaa barnaamij telefishinka ay ka bixi doona oo la yidhaahdo been bay noo sheegayaan the allying to us ayay ku jirtaa barnaamijyada ugu horreeya weliba ka mid tahay mustaf waa la buligareeya bulina lagu sameeyey inkastuu wasiir ah wasiir qorshaar isku shaqadiisu waa qabsan waayey hawiye kalena ka qabsan waayey asagoo wuxuu ka bixi waayey inuu inta baxo because meelu relief ku noqdo rabaa ninka wasiirna waa yahay relief inuu noqdo rabo inuu baasadiisa u qaybiyo ilmo masaakiino oo darbijiifya oo soo lagu soo sawiro meel kale ilaan lagu soo sawiro maa wasaarad waa laga bursaday warniyah annaga in runta aan ognahay saan u ognahay haddaan u sheegno meeshaa lagu kala kacaayaa laakiin jogada labada jago ee ugu sarreysa waddanka saddex jago ee ugu sarreysa ilmo adeeraday ma qaban haddana waxaan leeyahay ismartiyayna aniga idinku isku mid leebanahaya ya hiraaba ahay hirdiidaa tihiin abgaala ahay murusadaa tihiin ma fahamta walaalaan banahaba marka aniga xataa haddaad dhinaca qabyaalada iila eegto maxba miiga helaysa xasa cali qayre aad la dusleediin anuba kursiga ku fadhiyaaba anuu imatala ha his representing me haye su-aasha kale maxaa waaye madaxweynaha haye soomaaliya way isdagaashay waa la kala qaxay waa la isku soo noqday in madaxweyne farmaajo uu guuleysto oo maanta magaaladii muqdisho madaxweyne ka yahay dadka deegaanka waxay u arkaan yacni dhibaatuu ku yahay waxa dawladda u toosi weysane ma rabtaan inii la xukumo dadka xukunka yaqaanana xukunka ma u daynaysaan idinkana ma isxukumi kartaan maxaa xale taas su-aashaas waaba ka jawaaban tahay aniga jawaab igama baahna sababta waxay tahay laba nin oo hawiye ayaa xukunka kaga horreeyay madaxweyne farmaajo miyay mucaarad lahaayeen ma mucaarad lahaayeen mucaarad la-aan may ahaayeen mucaaradkan ugu xumaaya hadaan kaftanno
waliba haddaan kaftano xasan shiik qosolkiisiban qadiyan ka istaagna ilaahw naga aamusi a lagu habaari jiro ilaahw naga aamusi madaxweyne farmaajon waxa loogu ducayna ilaahw marka hadalsi waba vice versaba meesha soomaada garan maxay uu qosolahan kuhaysan jirna madaxweyne xasan shiik maskiinkaanna waxaan ku haysanaa muxuu hadli waayey marka annaga dad bini aadan anad bini aadan meel u ran maba lahaba laakiin haddii xaaladaanu ay xaaladii hore tahay labadaas nin ee hawiya la taageeri lahay oo bilaa mucaarad noqon lahaa laakiin waa kala dad duwan yihiin anii adiguba labadaasna ilmaadeeradeena ahay ma taageeri jirto adigu shariif ma taageeri jirto mucaaradka koowaad ana aha ilaa hadda facebookyadeeda leebki aan soo galay weligii cadaaladaan ka hadli jira aniga ilaa iyo haddana waa ka hadlaa aniga saasoo kale aniga saasoo kale ahaa waxaan aad u dhibsan jiray marka labadiisa naagoodaa beledka ku dirara lasoo sheego xasan sheekh wallaahi billaahi aad ayay dhibi jirto laba islaamood oo dumaashayaasha marna ilmo adeeradeea markay beledkay ku dirireen la dhaho i was embarrassed wallahi billahi aniga dhan waa jexjexjexan dareemi jiray soomaada gara sheekh shariif nu iskalaso shan odayaaba kala tirsanaaba weligayna intuuxakusfodaanoo jooga abidkee okusfod xataa kuma soo salaamin marka aniga habaryaxaas dhagaduuba oo ama murisada ama mariixaan ina intuuta soo fariista aniga i caydo waxaanba u arkaaba inay sharaf iyo sumcad iyo waxaaga ii yeeshay waxaan u arkaa inay iga baqayso waxaan u arkaa in hadalkaygu inuu meel dheer gaarayo balaaya ka dhacayso ay u haysato waxaan leeyahay bliis isdejiy aniga hadalkayga meel dheer ma gaarayo hadduu gaarana hadalkayga hadal dhibaato ma ah waddankana idinka dadka kama xigtaan waxaan rabaa magaciisiyo inaan qodobkayga ahaa ciwaankii caawa waraysiga oo ahaa stupidity low inaan ka hadlo dadka stupidka ah intaada gelin hal su-aal oo yaasir hal su-aal oo yaasirna soo weydiiyey in gobolka banaadir maamul loo sameeyaa hortaaganaa isleedahay dadka gobolka banaadir iskala leh yaasir maxamed fijiinana soo weydiiyey dadka gobolka banaadir leh oo aniga iyo adiga aan ka midna hale ayaa hortaagan sabab waxay u hortaagan yihiin waxay u hortaagan yihiin waa dad canshuurtooda hortooda lagu qaadanayo dowladdooda iyaga aan waxba dhul waxba looga dhisaynin isbitaal looga samaynaynin iskuul looga samaynaynin haddana bixinaya canshuurti haddana aan u qaab samayn ma fahamto uma qaabsama adigu hadda xildhibaanada baarlamaanka kugu jiro ma taqaan wax wal ay kuu qabteen ama ay kuu doodeen ama ay dhulkaaga iyo dadka ay ka soo jooda ay u doodeen adigu weliga ma aragta maxay xildhibaan ku yihiin ii sheeg bal waa gadan yihiin kuwaas iyagoo gobolka banaadir ka hadlaa ma aragta waaba la gatay aan ku dhaafay boorsada xildhibaanka xildhibaanada ana imatale xildhibaanka ugu da-da yar xildhibaanada ana imatale xildhibaanka ugu da-da yar wuxuu u shaqo tagaa uu ka shaqeeyaa xafiiska ra-iisul wasaaraha boorsadiisuuna si qaasa u qaadaa anaa caddeyn u haya taas way gadan yihiin kuwaas boorsada ra-iisul wasaaraha ma u qaada boorsada ra-iisul wasaaraha hadda u qaada ma gadne waa xildhibaan baariya iska daaya xagga hala aadine xildhibaan baariya waaye ra-iisul wasaaraha ducadiisuuna heli doonaaye iska daaye waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga yariiso baan anta saaxiib ku nahay oo wasiira dadka aniga i matalana ku jira soomaada garanin isaguna waxuu ka dhammaan waaye hebel baan la kulmay iyo maxay ahaytoona wasiirka hebel baan la kulmay kan hebel baan la kulmay aniga ninkaas walaalkay inaa aflagaadeeyo ma rabo laakiin yariis soobow waxaan ku leeyahay ninyow sida noo dhaan hadda dad baad matashaaye dadka aad matasho at least xuquuqdooda u dood oo xuquuqdooda ka hadal ilaa wiishka ka yeera maa la sugaa saaxiibka yariiso waa salaama saaxiibka yariiso waa salaama wuu dadaaliyey wuxuu yidhi dadka muqdisho inay 4.3 million oo canshuur dhiibaan waa ku mahadsan yihiin waaba noo soo hambalyayaba okay waa mahadsantahay 4.3 million maxaa dadkeenna ka soo gaaraya berrinta cirbada ma looga gadayaa kuwa qaaxada qaba oo cirbada ma looga gadayaa kuwa sokorta qaba oo insulin ma looga gadayaa oo sariiro isbitaalo ma loogu samaynayaa saaxiibow ad noo hambalyaysid muxume maxaad noogu qabado weysaa iskoollo ma helaynaa laibrariya ciyaalka buugta ka akhristaan ma helaynaa ciwaanka barnaamijka hooshaada wada marka waxaan kusoo gebagabaynaa barnaamijkan wax kasta horta sharuucay leeyihiin adduunkan qaynuun kitaabka qur-aanka stupid waxaa la dhahaa horta dadka nacaska ah nacas ayaa la dhahaa stupid marka af soomaali lagu tarjumaa dabaal ma hayaa dabaal wax kale waayo
سلي واحنا عسل لها. لكن نعس واحد نعس يتبرع توكل وكل معنو مركلا شرح دونا لو هي ستوبيدس وحوا ستوبيدتي نعس لماذا شرعية لا ده وحنا وقعتها قبرضه وحنا نشجعن ضد كان نعس كاه هي أدونك حكومة الدنيا ده أنا نظر كيسو نعس حكومة بدرنا نعس جعان توك شصابت وحايت هاي قفك أقل عليه دمير كيس يا أودي داية إنه مالها قاركود فلسته حكومة ده قاركود إنه قبته كراستا قاركود إنه كفلسته حكومة قوري واقع إنه قاته دمير كيس أودي داية قفك أقل عليه صبرنا الدنيا ده وحايت حكومة ده كيس تبت كه قف بقفك وكيس تبت داي سنيع وكان نعس سنيع وكان فرصة بدنيا كرسي إنه تقو ما هاي أنا ضدك عايا لكن ساسو أسمع سنتا الدنيا ساسو أسمع استبيد تيجا مرك behavior كودي نقن كودا وهو كلا بحا وحلو جو معنايا lack of sense قف أن درين الحين وحلو جو معنايا lack of good sense درين في عن قف أن الحين قف محي هي توني أو أح full نشأة أو fullish أح full nations أو أح معناها سن نعس نماء وحكست أو دبال نماء نعس نماء وحكست وجهيسه قف ضل أح أو اللي جو عاجزة يا سكر نبو في فرعوني أن الحين لكن شروح ذا اللي يهين وحواي وشن قرب قال له سوكا با شن تقرب قال له سوكا ومد وحواي يا جاي سكون حواريكت يا جاي سكون حواريكت وحبت ضحكك لو ما أقوله ضحكك لو حلو ما أقوله وفيرس نن مركو كرسي جيما مد كلا أسرع كأقل حلو أيو كان يجانا كحجان كحجان كي وح كسي يجانا يا حب هي مد كلا أسرع كسي أقل حلو All those stupid people are just circling around and around and around. Yeah, you just cover it again. Yeah, that's why I told scale علينا يعني because عقل إلا إلا عقل بدنا يجي صار every stupid وحص بما مت كلا تأو مار stupid أو أسرع كهوسه أيو طارنا يا وشروع الدنيا يدا كنا قام واي ما دام أنا أدوك يدا حكومة وح كستيك أصل هاي الصين أي وتحدث إن هاي ستة أيوة واحد كاستيسل هاي سيراي وعلى مدها استبيد ناس كلو قرتوا واي استبيد تيجي على مدها لو قرتوا واي أفك إنه واحد أنا الله ينسل هاي سير مرا الله قاعد لأنا له ولي كان الله قاعد لأنا له ولي مدها وينها ودنا كأنا أسكله ولي أنا ولا لش فأجي أنا أقول أنا أسكله معها وأنا دتك وقعت إنه يقول الله هنا قرتوا واي نقول كان ولا ده of course مقال هذا حمرة كل شو واحد كان ليها أوكي لكن ده إلى له ده على غير ما رني أنا قي قل ليهين وأنا أقولات وقلب كلبات قلب كسدحات الرولس كأيام كنا قان الدنيا ده وحوي مركز تقصارة سببان استبيد تبيو بالك قصارة سببان مر والبا نعس نمد قصارة كأنت قصارة عسنا وحقو كأنت سكم أي سكس أهل بدر الدنيا كقصارة إنك كدعة وحلو يقول لي حتى مرك قاركوت دادت كأدون كسوف التهمة أو أنا أقول هاي صنع إنه يهين مصيبين طبيعية نعس نمد أيه سببه محايا لك هدي بيجيب بدل أو وبيجا كينا أيه أو أيه أديك أخلي جاي كسين وعي إن أت بيحرن لسته سمرك بيلا أنتو أيد عدو أت بيحاس أت كيت سطي أبو استعماش لأن نعس بته نعس نمد هذه أي أت سبب طي مركا إن دتك وبيجا كسوفته أو خسارة أي كنتو أنا لي لا هبل لي ده لا معجزة لا معجزة لا إيمها وأنا نعس نمد هذا دتك نعس نمد ولا ياك أنت خسارة أدونك قدبك أفراد وحواي وحي كفا إيدا يستان ذاتك كالي أو أن استوبتك أهنو نعصر أهين إلا ودودة وح إلا ودودة يعفنتودة قفا أقلك أقلاي استوبت نمذي سوك أقلاي وعفني مدباد أدد لينا ولا عفنا محيه طوني محيه طوني قسارة ما لا لوشو قادنا وطن كلا نو قصد الدول دو جبسنا ولا عفنا عفس كاس مركا وضدك كلا كفائدة استان استبيدة تيجي عبادنا يسو مركا نعس نمدي اوي بادنا يدونك يكفا فيسا إلا ودنك كان اوغو خطرري إلا كان اوغو عصي او نعس كان خطو ضدك كلا يتو اقل كان حكم ما هايان مركا حكم كفر هذا واكا بحي بكاس نعسا او تاليناي وقضب كأفراد قضب كشناد وحاواي وأدتك أدونك وجود دنجرسون وأوجو قطرسون واي توك تلاقى عبسدا وحلاقى عبسداتك أقل جله لكن دتك أقل جله قطر أدونك كم هايا دتك أقل جله أقل جودة أيه وحكينا وحصينا يا إن أنا الدنيا نباته وجيسة لكن كان استوبي كه الدنيا إنه نباته وجيسته وح أقل كعلينا يا ماله so that were very the were the most dangerous people واي
dadka stupid ka oo nacsinta ah waa most dangerous people waxa way waa dadka qasaarooyinka adduunka oo dhan ayaga geysto waxay tahay marka in aad la iskaga ilaaliyo marka waa five waxa way shan qodob waay oo ruliska looga iyaga ku dhaqmaan waay ayna tahay in lagu garto waa mahadsan tahay aamin muuse waxaabna barnaamijka intaana soo gabagabaynin gabdho dhul xaaqayo oo maaragtay degmada cabdicasiis ka shaqeynaya sun lagu buufiyey shalay degmada kaaraan soddon cunug oo ilmo yaryar oo isgooley ee jallaato lagu sameeyey dowladda ilaa hadda makaaskaas yaa u hadlayo yaa matalo yaa xaquuqdooda raadinayo wallaahi aniga taas confusion ku noqda maanta markaan maqlay maantaan maqlay weliba xilli dambe oo maqribki ah horta meesha crimekaa ku badan waxaana crimeka ugu badan yahay waa caasimad horta oo sideedaba caasimad walba crimekaa ku badan yahay hadda new york oo kaleeto way ka dambiya badan tahay meelaha kale london oo kaleeto hadda waa caasimad magaalooyinka kaleeto oo dhan waa ka dambi badan tahay oo uk marka magaalo kasta horta caasimad ah way ka dambi badan tahay magaalooyinka kale laakiin waxaan u malaynaa waxyaabahan waa wax oo crossbarency ah oo lasoo dhisay oo lasoo talagalay waaye because sun si kama ma ku imaan karto haddana jallaata lagu daray ma fahamtay sun jallaata lagu daray si kama kuma imaan karto dagaal la abaabulo si kama kuma imaan karo waxaan oo dhan sunta lagu buufiyo dagaal kuma imaan karo laakiin waa ammaanka ammaankii marka maxaa sugaaya ammaankii maxaa sugaaya lacagtii ammaanka lagu sugi lahaa waa lahaayaa 43 million laga qaado gobolka banaadir haddana ammaankooda ma la sugooyo arrintii maxay ku noqonee number one ay hadda ku noqone wixii hadda maanta caawana aan ka hadlayna ku noqone qofka la buufiyey waa dadkii gobolka banaadir deganaa qofka la sumeeyey ilmaha laga sumeeyey dad gobolka banaadir deganaa canshuurtii waxaa dhiibay qofka dadkii gobolka banaadir deganaa haddana iyo kiya lagu sumeeyey wixii amnigooda ilaalin lahaa oo sunta ilaalin lahaa ka lagu buufinayo oo cunugan jallaatada loo sumeynaa ilaalin lahaa oo ciidamada nabadsugidda iyo wax mushaar looga dhigi lahaana loogama dhigin iska gara marka dadka qaarkood waxay soo qorayaan erbada aidisa jira weli erbada aidisa waa la isku duray adduunka waxaan la isku samaynayn male weliba way kasii xumaanay hadda hadda wax laga qabo taasoo lama dhihi kara marka genocide genocide waa iska noqon kartaa ama waxaawaaye xasiloonida lagu diidan yahay xasiloonidana waa lagu diidan yahay deegaanka oo ku fiirsanaya maxaa fariin u gudbin lahayd marka annaga dhibaatada dadka qaaska noo haysata waaye maxaa xal noo e marka horta aniga ilmo la sumaynayo kama cayaaraayo kowdhe wax cayaar galana maaha anigu dadka gobolkaan iskale waxaan rabaa inay maamul samaystaan sida ugu dhaqsiyaha badan xitaa mid ku meel gaar aha ahaado inay samaystaan maamul u samayntan ayaa cid kale laga sugin cid kale yaan laga sugin bles haddaad sugto weligaa waa sugaysaa wax aada adigu u kicin oo aadan samaysan ma la samaysanayo midda kale waxaan qabaa aniga arrinta caasimadda ha laga gorgorto maxaa la yidhaah naga qaada caasimadda caasimada naga qaada bal magaalada la wada yeelanayo oo matalaadna ka maaranta hala arkee sunta iyo aidiska bal iyada hala geeye hanalaga qaado horta bal ayaanaan nasanno ani saasa ila tahay saasa aniga ila tahay waa laga yaabaa inay taladayda xun tahay waana waxa iyaga ila tahay ma aanan fikirkayga ku wajahan tahay fariintaada marka yay ku socotaa u diraysaa fariintaada gabdhaha oo maxaalaha ii sheeg magaalada muqdisho ku nool mase waxaa u diraysaa kuwa yurub ku nool ilan raggii waxa waaye xildoon waaye dhammaantoodi oo anigaba yurubaan ku noolahay ilaa iyo haddana intaan fariisto toos shax waa u cabi laahay oo qalbigayga waddankii u jiraaye yurub ha lagu noolaa ama america lagu noola waxaan waa nabada qusayaan laakiin dadka gobolka iskale dhul walba dadaa iskale for god sek dhul kasta dadaa iskale dalka dhulka iskale waa inay kacaan oo ay samaystaan waaye hana la doodo petition ha la qoro ha loo sheego dowladda naga qaata ha la yidhaha naga qaada dowlad mabulshadii caalba naga qaada yaa qoraya petitionka adigoo kaleeto ah hadii la xil saarto waxaan aniga la xil saaran ismagacaabi maaye haddaa ii xil saartaan waa qora waxaan kaa codsanaynaa adoo magaceena adi feri aamine muuse waxaan kaa codsanaynaa adoo magacaaga ku hadlaysid wax walba oo waddadaas na geyn karo inaad noo samaysid ma awoodaa inaad petitionka noo qortid waa awooda ha aniga fiiri waxa la yidhahda conflict of interest aniga ima haystaan conflict of interest qofka waxay haystaan markuu qofka dowladda ka tirsan yahay anigu dowlad kama tirsan xukun ma haya aniga qof muwaadin caadi aan ah
gurigeena ku yaala waxaan ka codsanaynaa botation kaas adigoo na matalaayo anigana aan dhalinyaradii deegaanka ka soo jeeday oo qofkii u ololeynayay arrinkaas aan ahay inaan ugu caawisid oo botation kaas aan noo qortid. Okay, hal botation lama rabaa ee 100 botation isdaba joogaa la rabaa. Magaala waxaan xumada in laga hadlaa la rabaa. Anshuurta la qaado oo aan dadka loo soo celin laga hadlaa la rabaa. Ammaan xumada annaga magaalada kaliya u gaarka ah oo Muqdisho kaliya u gaarka in laga hadlaa la rabaa. Wax badan aan la rabaa in laga hadlo. Meeshaan waa in maata xilliga qoriga iyo qarjajaxda iyo qababacda. Dadka deegaanka oo wadamada dibadda ku nool ma awoodaan inay banaanbaxyo abaabulaan. Oo arrintaas looga cabanayo ilmaha la tumeynayo banaanbax in la sameeyo. Banaanbax waa la samayn karaa laakiin dadka xamir mukula talinaya in banaanbax la sameeyo oo hadhow inta askarta waa arkay askarta wixii loo adeegsanay askarta baarlamaankii xataa lagu maqoonaynay hadhow inta la soo raaxay la xabaday aniga ma ka bixi karo kowde balaayadaas ma bilaabay laakiin dadka dibadaha jooga waa samayn karaan mudaharaadi waa samayn karaan qofka markaad xaq iyo cadaalad u doodeyso xaq iyo cadaalad markaa u doodeyso waxaa la rabaa si peaceful oo nabadgelyo inay waxa ay ku raadsato. Waxaan joognaa 2018 qarniga 20-aad waxaan joognaa xilliga qalinka shaqaynaya xilliga qarsajacda iyo qoriga lama joogo saas la ajliga 100 petition u baahan tahay Muqdisho kaligeed ma hal petition kaliya ma 100 petition ay u baahan tahay canshuurta u baahan tahay petition laga qoro oo waxay u baahan dadka waxba loogu qabanayn oo waxay u baahan tahay in lagula xisaabtamo oo waxay u baahan tahay caafimaad xumada oo waxay u baahan tahay nabadgelyo xumada in petition laga qoro cawadada aniga nuqdukaa la isoo dir waa kana madkooda ku jira xabada dhacays waa xamar haye way xabada dhacays xabada dhacays haye waana habeen madow. Okay, waa xabada dhacays dadka deegaankaas ka soo jeedo oo laga dhaadhiciyay markii ay ka hadlaan waxa ayaga qusay inay qabiilista yihiin oo u haysto qofka markuu ka hadlo in qabiil ama qabyaalad lagu riixayo sidee lagu heli karaa dhalinyaro isku xiran oo xaquuqdooda isla raadiyaan isku xir hadda ani adiga hadda ani adiga ma la isku keenay xiray ma la isku keenay xiray annaga isku xiran annaga israadsanay waa la helay qaa waa la helay laakiin dadka oo dhan aniga adiga ma ahane yaani adiga kaliya ma aha caawa dadka bilad ka lahay caawa dadka naga sii lahay ha aween ma fahamtay marka mar 10 petition ay u baahan tahay waxa loo baahan yahay si cilmi leh in loo doodo si cilmi leh in wax loo qoro in la raadsado laakiin aniga marnaba ma ku talinayo in la dagaalamo ma ku talinayo aniga rabaa inaan ka shaqeeyo ay la dagaalamo dagaal ma jiro dowladda in lala xisaabtamo. Waxaan ku codsanaa marka dhalinyarada gobolka Banaadir ka soo jeedo oo meeshaan ku jirto oo jecel arrintaas inay ka qayb qaataan waxay toos fariin ugu soo diri karaan Facebookgeyga Cabdicasiis Maxamuud Kulmiye. Waxaan sameynaynaa isku xirnaan, waxaan ka tashanaynaa aayaheena iyo danaheena ilmaheena sunta sidaa ugu jooji laheen, isla markaana aayaheena iyo mustaqbalkeena dambe ugu tashan laheen, dowladda aan kula xisaabtami laheen canshuurta ee deegaankeena ka qaado, in caafimaadka, waxbarashada iyo maxaa la yiraahdaa wadooyinka ay uga qayb qaadato. Waxaa sharaf xumo ah magaalada Muqdisho hareeraheeda in dad oon biyo la'aan ay ku dilayaan, lacagtoodiina lagu fangareynayo in lagu dumiyo hay-adihii dastuuriga ahaa oo sharci dejinta dalka, wiilashoodiina ay noqonayaan kuwa la isku adeegsanayo. Waxaan ka codsanaa qof kasta oo damiirkiisa shaqeynayo oo raba arrinta inuu ka qayb qaato, personal message ha ii soo diro, waxaa ballan ah inaan isku duubnaano. Aamino Muuse, ugu dambeyntii. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay horta Soomaali waa soo dhibtoonay, waa soo dhibtoonay waddankan meel badanaa laga keenay. Maalintii tan sawir aan arkayay berigii xamar oo dowladda ay dhacday oo inji xeradii baqaaradii inji oo dowladda la bilaaqaysanay sawirkiisa anaa Facebook soo gelin doona maalintii tan arkay. Halkaas sawirkaas markaa arkay oo fakaro halka waddankan ka yimid xusuustaa, waxaan xusuustaa annaga oo kaaraan ka qaxnay oo xamar weyn u socono oo meed jidka yaalla meedkii badan ka tatalaabsanay aniga aaminaha kula hadlayo waddankii meeshaas laga keenay hadda inuu hore u socdo le waaye kumbuleysada ha iska saaraano dadka ay ka dhasheen ninka ra-iisul wasaaraha iyo ninka madaxweynaha cid iyaga weerar ku ah ma jirto ayagaa weerara hana ogolaadeen in dowladda lala leeyahay because waa lala leeyahay lagama baryaayo
dowladda waa la wada leeyahay kaligood, iyagamala reer ma leh dowladda. Wixii dhaliila oo dowladdu leedahay waa la dhaliila, whether you like it or not, ama jeclow oo rab ama ha rabin. Wixii wanaagana waa la garab istaaga. Hawl fara badan ayaa meeshan sugaysa. Waddanka maanta kullaba miya ayaa ninkii jeneraalka Amisomka ahaa xukuma, hortaas ma ogtahay? By law haddii la fiiriyo waddankan jeneraalka asaa xukuma, asaa xukumaha, asaa xukumaha, qofka baarlamaanka xukunta xukunta waddanka. Ha, marka ilaa heerkasan gaarna ma aha in la gaaro, maaha ama qof ha iscasilo ama yo iscasilo, xaaladan standbygan inay dhammaato waay, waxa waa inay dhammaadaan, waa in hore loo socdo dhibaatada. Na dadkan dhibaato uma noqoto, dadka dhaqdhaqaaqaya oo soo hadlaya xuquuqda ka hadlaya la hajuumayan hala dhaafo, hajuumku joogsamayna kuwa hadlaynaahe aniga horta caawa dadka inta daawanayso hortooda ballanaan ka qaada. Aniga hujuun iyo aflagaada kuma joogsanaayo. Wixii xaq ah oo Soomaaliyeed waa ka hadla, from waqooyi ilaa koonfur galbeed iyo bari aniga waa hadla. Magarad ma ku joojinaya inaan sii badiyo maha, aniga aflagaada kuma joojinaya. Marka adiga idin taalla Aminu Muuse, waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaa isbuuca dambe barnaamij looga hadlayo arintan gobolka Banaadir, wixii noo qabsama, wixii aan noo qabsoomin, sida looga dhidhin lahaa ilmaha sunta la siinayo iyo maamooyinka sunta lagu buufinayo. Waxaan uga hadli doonaa bejkeyga Cabdulcasiis Maxamuud Kulmiye. Waxaan idinkaaga mahad celinaa ani iyo walaashay Aminu si aan noola socoteen, maadaama barnaamijka xaggeyga marti lagu ahaa, islamarkaana cilad farsamo oo dabacadeeya loo qala Aminu Muuse darteed aa inta usoo wareegsanay. Qofkii danaynaya personal message inuu iisoo diro Cabdulcasiis Maxamuud Kulmiye, waxaa ka heli kartaan bejka Aminu Muuse. Waa iska kaftantaas ayay waaya. Asalaamu calaykum, bye bye. Habeen wanaagsan, waa mahadsantihiin intaana daawad